مدح سرسري أو كاترسن مامل كخاتمو سجوجرة قلها دقن كا قلها مدح تويدا أو دوانها بكوسونا دول ديجان كصومالي دا إيطوبيا عيا سوغاري مجلة بوهو لي وحاور كان مجلة بوهو لي نقص ودري وريها يجا عبد عسيس آن الجامع مدحوينها مامل كخاتمو محمد يوسف جامع عند الشيل وكم إذا قلها مدح تويدا مامل كخاتمو يقار كم إذا قلها سرية دقن كمامل كخاتمو مدوين كدا بكم مغنا دلك إيطوبيا isla markaana lagu macsuumay maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan magaalada Jigjiga ayaa waxa maanta si nabad ah ugu soo laabteen gudaha magaalada Buuhode madaxweynaha iyo wafdigiisa muddooyinkii dambe la sugay ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada Buuhode ee xarunta gobolka Cayn waxaana goob fagaaraha dadweynaha kula hadlay madaxweynaha Indheshir iyo qaar ka mid ah isimada halkaas marayay iyagoo ka warbixiyay waxyaabaha ay ku soo arkeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya walaad ugu mahadcelinayaa laba arrin oo bidalaay tahay wataqaalka ay loo fidiyo bidalaay tahay mudnaanta ay mudan yihiin iyo waxa wanaagsan ay tusay qofka waxa wanaagsan ku tusa inaad rajabkeeda leeyahay kaga dayaqo oo ugu mahadcelisayta ka waxaan waxaan ku tusana shaydaanka sida shaydaanka ay loo laaro wax wanaagsan bay nasoo tuseen hadibkeedee waxay kaloo tusheen deegaankooda degaan nabadgelya oo hadibkeeda leeyahay ilaa nabadgelyadu marka timaada horumarna yimaadaane haddaad aragto horumarka deegaanka ka socda waad yaabaysaa inuu deegaan xasilan oo nabadgelya yahay oo intaa qowmiyadahaas oo dhan ummaddaas oo dhan gaal iyo muslim baa isugu timi hadibkeeda oo xasiloon dahay nabadgelyada roob canaali ma jirin ama ha ahaata magaalada lagu qabanayo munaasabada ama ha ahaata kiil qoolabe hal insidan oo la sheega ma jirin wax la iga dayda weeyaan shacabka buuhode soo dhaweynta iyo qalbi furaanta iyo heeganaanta hawlaha inay diyaar u yihiin ilaahay khayr ha idinka siiyo ayaan leenahay in badanna waa idin mahadinanaa waxaana leenahay ilaahay ha idinka jasaay siiyo gaara waqtiga qaaliga ah aad noo soo wateen waana idin mahadinanaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadinayaa saxaafadda iyo hooyooyinka iyo dadka oo dhan qof qof ogtihiin waxaanu ka hambaqnay halkan waxaanu ka helay martiqaad aanu ka helay kilinka awgiis waxaanu la kulannay ama aragnay dad wax qabsaday dad horumar u diyaar ah dad nabadgelyadooda ka shaqaynaya dad rag iyo dumar iyo waayeel iyo caruurba wada shaqaynaya oo u diyaara inay horumariyaan dalkooda iyo dantooda waxaanuna cibro عبد العزيز هذا جامع تي في عالمي جاي سومسايد